53 arday ayaa maanta waxay ka qalin jabiyeen macadka xirfadlayaasha caafimaadka ee buu hoole. Ardaydan ayaa xaflad meeqaamkeedu sarreeya loogu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee jaamacadda bariga afrika faraceeda buu hoole. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee somalilan, mas-uuliyiin ka socotay macadka caafimaadka buu hoole, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee somalilan, iyo dadweyne aad u badan oo xaflada lagu casumay. Waxaa ugu horeelkan ka hadlay deeq cabdi xuseen oo isagu ah maamulka macadkaasi, waxaana uu ka warbixiyey ardaydan jabisay. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay dr maxamed cabdi faarix qudus, agaasimaha macadka caafimaadka buu hoole, khubad dheer halkan ka soo jeediyey. Xafladan ayaa gabagabadii waxaa si wada jira uga hadlay gudoomiyaha gobolka buu hoole ee somalilan mustafa xaaji cabdi, iyo duqa degmada buu hoole cismaan yuusuf, oo isiyagu halka arday ku gudoonsiiyey abaalmarno iyo shahaadooyin sharafyo loogu talagalay. tirada midwifka oo gulisooyinka hooyinka inoo qalin jabinaya waxaa weeye waa 30. sidoo kale kalkaaliya caafimaadka oo nursinka inaga qalin jabinaya waakii halkan hortayna fadhiya, iyaduna tiradooda waxaa weeye waa 18. sidoo kale shaybaarka ama laboratoriga iyaduna waxaa weeye waa 6 arday. ardaydani dhammaan waxay ka hawlgalaan ama ay ka shaqeeyaan goobaha caafimaadka magaalada, waxaanay u gargaaraan ama ay wax u qabtaan dadkooda deegaanka iyo xitaa tuulooyinka oo ay tagaan meelo badan oo ay ka shaqeeyaan. aad bay farxad u tahay inaan aragno maanta kana qayb ahaano farxad badan qaadka ogolaha badan tahay. 2016 bishii September baa fikirku nagu dhashay. 2016 bishii November, bishii 12-aad saddexdeedii baanu galaaska toos u bilownay. waxaanu ku bilownay 3 galaas oo ah nursing 3 sana, midwife 3 sana, iyo laboratory 3 sana ah. maanta waxaa alxamdulilah ah ardaydii aan maanta ku bilownay 53 arday oo ka mid ah, oo 30 arday ay yihiin umulisooyin inay maanta qalin jabinayaan. sanadkii labaad waxaanu macadka ku darnay kuliyadda nafaqada ama nutritionka loo yaqaano. waxaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala sanadkan 2020 kale inaanu ku darno kuliyadda kuliyaddii pharmacology-ga iyo kuliyaddii radiology-ga. waan isleeyahay xaqiiqdii baahi badan baa deegaankeenu u qabaa, maadaama cusbitaaladii hadda soo kordhayaan, bal ugu yaraan qofku inuu raajada iyo ultrasound-ka cid xirfadeedii leh oo dadka si fiican soo saari karta, oo cilmigeedii leh, oo meelo dheer iyo khibrad dheer iyo laga soo siiyo aanu samayno. macadku hadda markaa 3-5 kuliyadood baa uu ku dhaqaaqay ku shaqeeyaa. shalay sidaynu ahayn 3 sano ka hor deegaankeennu siduu ahaa, hooyooyinkii ku umulayay guriga iyagoo aan daryeel helayn, maanta waad aragtaan xarumaha ka jira, horumarka ka jira, daryeelka ay hooyadu helayso ama qof walba oo dhibanaa, kuwaasoo wax yar oo aan weynayn uu tegayay gobollo kale una safrayay. mar walba la doonayo xanuunada soo noqnoqonaya ee hadda deegaanadeenna ka jira, ee urur lagu sheegayo, ee ballacad lagu sheegayo, ee saxdheer lagu sheegayo, xanuunadaas in loo diyaar garoobo ka hortagooda iyo dadka la tacaalidooda iyo waxuqabadkooda, sidii dardaaranada laydiin siinayay, wixiinu yaanay noqonin faan iyo aqoon midna, yaanay noqonin lacag, yaanay noqonin inaad wax kale ku raadinaysa ma noqda madaada baagsaan. waxaan kula dardaarmayaa aqoonyahanka qalin jabiyee maanta halka fadhiya inay marka hore xirfadahooda ballaarsadaan oo sii wataan. caalamka meel kasta oo jira, ama Maraykan ilaa iyo tuulada ugu yare Soomaaliya ilaa Papua New Guinea, waa laydinka baahan yahay. sii wata specialityga halkaha ku ekaynine, kii caruurta, kii dadka waaweyn, kii gynecology-ga, kii kale, you name it, sii wata aqoonta, markaasaad waxaa faasaan. fariinta igu dambaysa waxa weeye, inteena maanta halkaa fadhida, intani waxay u samaysan tahay inay naf badbaadiyaan. qoriga iyo xeraduna waxay u samaysan tahay inay cid dilaan. waxaan rabnaa guri kasta inaynu gaadhsiino qori maya, qalin ha, badbaado nafeed ha. hoolelihi waa idinka, buu hoole dadkanihi waa idinka. cidda laga rabo caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mustaqbalkiisa
inay keenaan cidda laga rabo waa idinka. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay kuwa idinka dhigo. waxbarashadan caafimaadka aad ka baxdeen waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee la barto. Saa daraaddeed ka maamul ahaan aad baan idiin soo dhaweynaynaa fursadaha u horeeya ee camal ee shaqo lagu helana sidii laydin shaqaalayn lahaa yacni xoogga ugu weyn baanu saarannaa insha allahu tacaala, waayo waxaa tiin dad aad loogu baahan yahay. Waanu dadaalka waxaanu gelaynaa sidii shaqaalayn awooddayda intay tahay. Kolay buu hoodle markii hore, dee horumarku waxaynu naqaanay inuu askariya wax laynoo qarameeyo. Marka waxay ila tahay in intan oo dhan oo u baxa oo inoo soo baxay looga faa'iidaysto insha allah, waanuna ku dadaalaynaa. Wacali Cismaan Nascar Dhajar, wararka raadiyaha telefishinka SBC buu hoodle.